culimadoodinka Soomaaliyeed oo shir jiray isku qabtay magaalada Muqdisho oo bayaan ka soo saaray nin sawir gacmeed ka sameeyay Nabiyullaahi Maxamed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo bogaaday arday ka qalinjibinaysa jaamacadda Hoon of International University ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Togdheer. Ciidamada Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa oo burburiyey goobo ay lahaayeen dad masaakiin oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wararkaasi wixii nagu soo kordhay warka caalamka ayaa wararkii ku daawan doontaan oo idin ahaan doona xasan Raasa, balse ku soo dhawaada qadarin yar oo adeega bulshada.